السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسابت القيمة هي قدر انتم مدنو ملكستو ادا فادنو ذكا جوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهبي ونكسن وحكستو ايد انتهايبا ونكسن الهي سبحانه وتعالى وحنكبرينا انتي لمتين ونحرستو انت حنوصنا وعفما تامسيو انت مرغيسنا ومرغدا وكدل قادو ان وحن ربا انان اذلو داقو عد سرا رنتي وعد آدي آد ومهيمة عودكاس أو كسويري قبر كترسن رير برعو رنتي وحيابة بضان أو قرصونا أي كوفة فاهنسا وانا عود آدي آد ومهيمة إنان مغشان هذا بنتنا نقود قلين فضلا وحادك عسانية چنال كان هذا نقدا ونسو أما آد نقو عصب تاي سوسكرايب نورده لايك تو ونقل رقلين وحي تلي تسالانا كومنتي قوسي أي نقول ودا إكرتا قمبالي الكنافرو ساد ونقوتو داوضاها أخرية ee daawada muqaaladayada aan soo gelino hadaba ku soo dhawaada codka marabo inaan idin si faahfaahiyo ama aan idin si falanqeyo aan idin kala baxo idinka iyo codka hadaba waxaan la hadlaya askarta habar jicil ee gooj cad joogta markay dagaal baadhay waan ahay ingiriiskana waan jooga waxaan ka naxaya inay daan dawo helin in hooyadin goblantay inay daan aas helin in daawiciina laga cararayo ma garata dadka aalayna samaxad u leeynaysan muxuu yahay meenay ahay gaalnimo meenay wax tu kadamay ku jiray islaam nuu yidhaan ahay ninka burcay idin ku soo doontay deegaankiina haddu xabad idin ku ridayo day iska celiya laakiin imanka waxa shahiida oo mujaahida ninka dulbahantay ciidiisa jooga ina kaahin markii aad dirtay ee ku tiri wasaaradda arrimaha gudaha qabo waxaad ugu tala gashay habar jecel inay dhamaato haddii habar jecel rabto inuu jeeganahay maxaad wasaaradda maaliyadda noogu dhiibi weyday ila waanaga ku dooranay maalkayaga aduu kugu bixo koodani maxaad maaliyadda habar jecel u siin weyday wasaaradda arrimaha gudaha aad u siiso soo dhamaada ma dhamaada oo muriyadu ka harin ma waxaan kooran lahaa ama xilba ha nasiin hadaan habar jecelanahay ama maaliyadda noo dhiib deyntaadi baa walina lagu leeyaan ku galay tolka ra maxaa tahay ina kaahinow yaa tahay ina kaahinow yaa tahay yaa tahay halkaad ku qarsoonaanaysaa halkaad ku qarsoonaanaysaa maxira ciise muusead ku qarsoonaanaysaa ma guri awal baad weligaa joogaysaa nin aan tolkii la socon ragga hugiisu waa tolkii iyo ciidiisa maxaa bari kaa dhaariyey maxaa tolkaa maqaaxi ma ku leeyahay reer daahir burco bali dhiig baad ka hadlaysa maqaaxi ma ku leeyahay maalintii aad waddanka soo gashay ee aad jabhadno markaad maqnayda si aad barrali joogtay sarkaalka ahayd maxaad dadka u qabanaysay maxaad soo dirtay hooyadaa foodad ma u soo dirtay maxaad qabatay maxaad reerkiina u soo dirtay waa mashruuc waxaa loogu talagalay cabdirsaaq khaliif axmed dowdar inta uu meesha qabto in la rido oo waxay tee ka baqayeen oo ka naxayeen ninkaas soo baxay iminkana waxay ahdeen maxkamadii baa laga soo saarayo waxa weeyaan waa mooshin baa lagu qaadayo waa kaasoo waa laga saaraya meesha oo soo ugu maydaan talagelin dagaalka wuxuu u dhacayaa abdirsaaq inuu tago tolkii qabta soomaa dee faratooniya buu idiin noqon waayey ina cambaashiya buu idiin noqon waayey iyo nimankii meesha jooga iyo ninkii kale magaca lahaa ee hadli jiray lahaa aabihii baa geelan noo raaci jiray magac lahaa ee koore noo anagarana lahaa dembi bay gashay inta dambiilayaashae qawlaysatada ahay waqti bay meesha ka tegayaan ina kaahin haddii uu wax qabanayo walaalkii cabdi kaahin iyo walaalkii siciid kaahin ayaa balli janno waa bali dhiig dhinaca shisheeh meeshii uu u sameeyey cabdi ilay qaxoontiga qamandiga ah way ku qaataan markhaatiga nool waxaa siiya qamandiga iyo lacagta yaree maxay ahayto etoobiyaanka ah waxaa siiya ninka lahaa idris inaa maxamuud ayax baa siiya ay reer gowlala isku ahaayeen wuxuuna qabaa ninka lahaa siciid kaahin inaa ayax cabdigaliish buu qabaa walaaladii iyo hooyadii dhaleen baa waxay ku qaataan qaxoontiga bay waxay ku qaataan balli janihii cabdi ilay wuxuu uga tegey cabdi ilay oo xabsi ku jira baa walaalkood maxamed kaahin u dhaama muxuu u qabtay reer kaahin muxuu u qabtay reer ilxid muxuu u qabtay reer samatar yuusuf inaan ka yaree la yidhaahdo jooga ina huwiye ee la baxay maxay ahaytay ugaasmihigaan oo naafa ah ayaa uga cararay oo balidhi intuu xiray buu uga cararay meesha la yidhaahdo hargeysa uga cararay wuxuu ii baahdi nimaan wax tarin maalintay baahi kula ciirto barakadii iyo xoolaha haddii beri la dhaafsa inaan barxna loo taagahayn baa ayuu sheegay kolley daahir oo isdhigaysa laga fimaayo maxamed kaahin ma seexdo hoteelada habar jecla leedahay ee burco ma seexdo iyo kuwa hargeysa ku yaalla wuxuu iska dhisaa oo uu seexdaa wuxuu iska dhisaa runtii waxay ka hadashay wax xaqiiqo ah maalmahan waxaa isa soo tarayay qayladhaanta iyo cabaadka ka soo yeeraya reer burco kuwaas oo ah ciidamada ugu horeeya ee maalin kasta xaqdarada weerarka
كسو قادة مغارد الاسعانود إيجا أغود لما شبادان إيجانا لباتاد أغود باداني أي سو قادة ماان سدحاد وداوانسين مدهارات كي كدعاي إيو إسو سو بيحي كدعاي مغالدة برعو إناي شاكتين لحبقل كدوادة وإنتا أي إيجو أفكود أي كشاكتين لكن سوحا كبادان إنتا ورابوه كعوني دوركا إنتا قرح ذو بابي إساي أما قلت سي إيو إنتا أي آسين عيدا ماذا حاقو درركا جماهير تي أساسي رنتي وحي أفكود كقرتين لحبقل أو كترسان هابر جعلو إن أي كقلنتين دقالكا ودوشي دامان بادان حقيقة نبي كهلسا رنتي هادالكان هدي او ادين سو غاد ريال برعو كعب رقاتا او وانا ديدا اي تلا ديدا مغلا ميشانا اساق بحا فلان هادان لسو غادي الى دماتك وحاكا عطسانانا سبسكريب نوده سينا شير غراء لان سي وداك صاحب فربادان واناكسن سيدا ادين كوكالا تانين تينو كل مدونو في امان الله.